asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sakariye waa mahadsan tahay waa salaamayaa dhammaan ummadda reer soomaaliyeed ku hadasha afka soomaaliga ee naga daawanaysa qaaradaha kala duwan marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak ayaan leeyahay marka labaad haddaan usoo daadego magaaladan Birmingham soomaalida aada u fara badan ayaa ku nool waa magaalada labaad ee ay ku nooshahay ay ku nool yihiin mujtamaca ugu soomaaliyeed ee ugu badan qaaradda Yurub waxaa ka jira dad waxay ka weydiisay ganacsi aada iyo aada u ballaaran ayaa ka jira oo ay leedahay ummadda soomaaliyeed markaad u eegto jaaliyadaha kala duwan ee ku nool dalkan Ingiriiska waxaan leeyahay si mansab iyo maamuus iyo magac leh ayay ummadda soomaaliyeed ugu nooshahay dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada Birmingham maantay oo ciid ah ina waafajiyey in aynu caafimaad iyo baraare iyo bashbash ku ciidno waxaan hambalyo iyo aan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida hambalyaan leenahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr waxaan aynoo weydiinayaa rabbigeen jalla fii culaah in uu ciidan ciideeda kale inagu gaarsiiyo bashbash horumar iyo baraare dadku si wax ku weydiinna ka waran ciid iyo magaalada Birmingham sida looga ciiday iyo qowla Soomaalida gaar ahaan Soomaalida sida ciidooda ka waran waxay ka duwantahay ciidii hore sakariye aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa su'aal qiimo badan magaaladan Birmingham horta marka ugu horeysa waxay ka mid tahay magaalada ay ku nool yihiin mujtamaca muslimiinta ah ee ugu tirada badan qaaradda Yurub waxaa dhici jirtay xaqiiqatan ciidan ciidihii ku horeeyay in ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo bixi jirtay bannaanka beerahan xadiiqadaha lagu wada tukan jiray 100,000 oo qof ayaa isugu soo bixi jirtay oo ku tukan jirtay laakiin nasiib darro ciidan xanuunkan caabuqan COVID-19 awgiis la isuma soo bixin isu soo bax ma aysan jirinin waxaa lagu wada tukaday guryaha beel isu soo baxa ma aysan jirinin qof walba gurigiisu ku tukaday waxaa kaloo ayadana nasiib darro ahayd kale in la kala ciiday oo shalay dadku ay qaar ciideen qaarna maanta ay ciideen taana waxaa sabab u ahaa khilaafka maaragtay jamaaciga ah ee adduunka oo dhan ka jira ayaa sabab u ahayd marka magaalada isu soo bax ma jirinin shacaairtii la muujin jiray ee islaanka ma aysan muuqanin shalay iyo maanta midnaba guryaha lagu ciiday insha allah waxaan rajaynaynaa ciidda soo socota inaan sidii aan u ciidi jirin aan u ciidno caabuqaan iyo dhibaatadaana ilaahay inuu naga dulqaado sakriyo magaalada Birmingham waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 100,000 oo ilaa 100,000 oo qof waa dhan yihiin soomaalida degan sanadkii hore 70,000 bay ahaayeen laakiin hadda waxaa aad iyo aad u soo badanayay soomaalida kasoo guureysa yurubta inteeda kale sida Norway, Sweden, Denmark ayaa aada u soo degayay marka adigu dad ilaa 100,000 ku dhawaad ah oo Soomaaliya ayaa degan magaaladan Birmingham. Yeah, shaabi.